الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن دا وضيال كسو دبادا برامج وليدك غيبتي سلبادة جانال كنحر كوراركي عن كلنا يوتيوبك غضب بدا كجيران إذا كوكوسو بمندق دونانا دا وضيال وحاكم النقونية شريف شيخ أحمد وبقادية كالنتي عيدا مدى بدبادة قراني كاقاتين بدبادة الدولد نمدى الصومالية إيا دوريستا شرعي قودك سندالك برنامج كان يا دا وضيال إذا كوكوسو قد من دونا wadabada kale aad daawan doontaan waxa ka mid noqonaya wasiirkii oo xilka qaadista ku sameeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug ee arrimaha gudaha maamulkaasi oo ka hor yimid xilka qaadistaasi maxay tahay sababta waan idii soo bandhigi doonaa daawadayaal wadabada kale aan idii heenno isla markaasina aan idii la wadaagi doonana waxa ka mid noqonaya dacwadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo oogtay Matt Brayden iyo ajaanib kale oo la isoo taagay maxay tahay sababta waan idii soo bandhigi doonaa cabdi xaashi cabdillaahi oo booqasho ku tagaya dalka Pakistan muxuu yahay ujeedka socdaalkiisa waa qodob kale oo ku jira qodobadaan idii kugu soo bandhigi doona barnaamij wareedkeenna qodobadaas faahfaahintooda ayaa goorna u daawan doontaan daawadayaal balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana inagula daag aragtidaada sidoo kale daawadeena qiimiga loo subscribe inoo saar channelka hadii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino markaana daawada ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed haatan ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka hadlay munaasabada sagootina oo loo sameeyay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed gaar ahaan marxaladihii la soo maray Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa markii hore shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo heshiiska taariikhiga ah ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliyeed 2022 kadib oo wada hadallo toddobaad qaatay oo ka qabsomay teendhada Avision ee magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga hortagay in dalka uu galo dagaal sokeeye sidaas darteedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed haatanna ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyay ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuwii mucaaradka ee la magacbaxay badbaado qaran iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in heshiis la gaaro waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka hortagtay in dalku uu galo dagaal sokeeye sida ciidamada qalabka sida madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaan soo marnay marxalad culayskeeda leh laakiin waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka hortagay ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxa kale uu mahadceliyay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isaga oo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaaladooda inta ay ka dhaceyso doorashada Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan qorshe u yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashooyinka Soomaaliya iyada oo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadibna la dooran doono madaxweynaha cusub dhinaca kalena daawadayaal wasiirkii oo xilka qaadista ku sameeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sharci darro ku tilmaamay talaabadii xilka looga qaaday Cabdiwaayeel ayaa sheegay in sharciga u yaala galmudug uu qorayo in madaxweyne ku xigeenku awood u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo wasiirka oo kaliya balse uusan xilka ka qaadi karin madaxweyne ku xigeenku waxa uu leeyahay shaqo ka joojin laakiin xilka qaadis awood uma laha waxaan aaminsanahay in sharcigu noo dhaxeeyo aniga iyo asaga warqadana macno gooni ah ima lahan sababtoo ah sharci ma ahan ayuu yiri Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo xilka qaadis lagu sameeyay waxa uu sheegay in arrinta golaha deegaanka degmada Balanbale laga faafiyay warar been abuur ah balse ka wasaaradda ahaan ay u arkaan in sidii ugu habooneed ay u soo dhiseen xubnaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee Galmudug sidoo kale Cabdiwaayeel ayaa sheegay in madaxweyne qoorqoor uusan soo saarin amar lagu joojinayo dhismaha golaha deegaanka Balanbale xilli saacadihii la soo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in wasiir Cabdiwaayeel uu dhagaha ka fureystay amar uu madaxweyne qoorqoor ku joojiyo dhismaha golaha deegaanka Balanbale xildhibaan Mahada Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu uga falceliyay xilka qaadistii uu madaxweyne ku xigeenka galmudug ku sameeyay wasiirkii arrimaha gudaha galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel xildhibaanka ayaa xilka qaadista Cabdiwaayeel la xiriiriyay xiisadda maamul
ee ka taagan gobolka Gedo ee Jubaland isagoo sheegay inuu madaxweyne farmaajo wakiil uga ahaa inuu xasarad ka abuuro galmudug sida uu hadalkiisa u dhigay. Geesta kalena daawadayaal warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in maanta loo fariistay dacwad loo heesto ilaa lix qof oo afar ka mid ah ay yihiin ajaanib, kuwaasi oo la doonayay in dacwadooda la qaado iyaga oo maqan. Eedaysanayaasha oo horey ugu yeertay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhammaantood ah shaqaalaha iyo aas-aasayaasha shirkadda Sahan Research, waxaana loo heystaa falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka iyo basaasid siyaasadeed sida lagu caddeeyay qoraal maanta ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fariisatay gal dacwadeedka ciqaabta ah, kaas oo eedaysanayaal ka yihiin lix qof oo afar ka mid yihiin ajaanib, kuwaas oo dhammaantood ahaa shaqaalihii iyo aasaasayaashii shirkadda Sahan Research, laguna eedeynayay falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka iyo basaasid siyaasadeed, loona heystay inay ku xadgudbeen iyagoo dhammaantood ay yihiin maqanayaal. Horeyna ay maxkamaddu u samaysay baafin iyo u yeeritaan laakiin ay iman waayeen. Maxkamadduna ay u qabatay qareenno difaaca eedaysanayaashaasi ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda. Markii ay maanta maxkamaddu bilowday dhageysiga dacwadda eedaysanayaashaasi oo xafiiska xeerilaaliyaha guud uu soo jeediyey, waxaa eedeemihii loo jeediyey lixdaasi qof is hortaagay qareenno u doodayey, waxayna maxkamaddu ballan qaaday inay qaraar ka soo saaraysay ishooristaagga ay sameeyeen qareennadaasi. Qareennadii waxa ay keeneen fadhigii maanta ishooristaag ka dhana xaashida eedda. Sidoo kalena xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ka jawaabay ishooristaaggaasi. Maxkamadduna waxay ku soo afmeertay fadhigan inay qaraar ka soo saarayso ishooristaaggaasi ay keeneen qareennada difaaca ee eedaysanayaashaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Shirkadda Sahan Research oo horey looga mamnuucay inay Soomaaliya ka shaqeyso ayaa ka dhiga adeegtay go'aankaasi, taasi oo keentay in maxkamadda gobolka Banaadir looga yeero. Fadhigeeda ugu weyn waxay ku leedahay dalka Kenya. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka raadka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyeen janalkeenna aad subscribe saarto oo furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga lahow waa inoo muhiim in aad muuqaalkan laagareyso si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Adi waxba kaama dhibayso, balse annaga ayay faa'iido noo tahay. Markaana daawadi ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa wadahadal saacado badan qaatay oo dhinaca taleefoonka la yeeshay dhiggiisa dalka Pakistan Sadiiq Sanjirani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada baarlamaanka si ay u yeeshaan wada shaqayn toosa. Sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda ku soo hadal qaaday sidii kor loogu sii qaadi lahaa xoojinta xiriirka ay haatan leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Pakistan. Intii uu socday wadahadalka, ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Pakistan Sadiiq wuxuu casuumaad rasmi ah u fidiyay dhiggiisa Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi si ay labada baarlamaan isku dhaafsadaan wafuud iyagoo ka wada hadlaya xiriirkooda. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhankiisa aqbalay casuumaadda loo fidiyey, wuxuuna dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doonaa gudaha dalka Pakistan, isagoo intaasi ku daray inay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyadoo lagu duulayo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Arrintan ayaa timid kadib kulan jimcihii ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Pakistan, danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Marwo Khadiija Maxamed Al-Maqzuumi iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Pakistan Master Sadiiq Sanjirani. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, iyadoo labada dal ee horey u yeesheen kulamo gooni gooni ah oo lagu xoojinayo iskaashiga ay leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, waa inagaynta barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale waa inoo muhiim daawadeena qiimiga lahow inaad subscribe tiraahdo janalkeenna haddii aad ku cusub tahay, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay daawaday daawashada muuqaalkan aad daawatay. Sidoo kale qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo komantigana inagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamij wareedkan kii saxiga, intaa dib isugu kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.